ma jiro qorshe aan wadanno oo socda haatan oo wada hadal lagu dhaxmarayo argagixisada aan aqoonsanaynba dowlad Soomaaliyeed. In badan ayaa idaacadaha iyo social media laga sheegay dowladdu waxay wada hadal kula jirtaa ama la bilaabaysaa argagixisada. Arrintaas waxaan rabaa inaan caddeeyo, ma aha arrin jirta. Waxaan ku sii socon doonaa la dagaalanka argagixisada ilaa uu dalkeenna xor ka noqonayo. Ma jiro qorshe aan wadanno oo socda haatan oo wada hadal lagu dhexmarayo argagixisada aan aqoonsanaynba dowlad Soomaaliyeed. In badan ayaa idaacadaha iyo social media laga sheegay dowladdu waxay wada hadal kula jirtaa ama la bilaabaysaa argagixisada. Arrintaas waxaan rabaa inaan caddeeyo, ma aha arrin jirta. Laga soo bilaabo furitaankii kalfadhigii afaraad oo ku beegnaa 24-kii Diseembar November 2023, waxaa inoo rumoobay riyooyin ay muddo dheer Soomaaliya ku taamaysay. Maanta Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay ka mid noqoto iskaashiga dowladaha Bariga Afrika, suuqa loo yaqaano East Africa Community. Waxay ku guuleysatay inay dhammaystirto geeddi-socodkii deyn cafinta lagana cafiyo balaayiin dollar. Waxay ku guuleysatay in la qaado cunaqabateyntii hubka ee saarnayd muddo ka badan 30 sano. Sidoo kale waxay Soomaaliya ku guuleysatay in loo doorto xubinnimada golaha ammaanka ee qaramada midoobay sannadaha 2025-2026. Guulahaas waxay astaan u yihiin inaan ka gudubnay marxalado adag oo ka dhashay dagaaladii sokeeye iyo geeddi-socodkii dowladnimadeenna oo gaabis ahaa sannado badan. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps, ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps, ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.